در باجیو قیمت کل های رکتیدا حسوسی گو قالیای قیمت کل های رکتیدا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن مانتا ان سو دويننا فنان كنوين معنا عبد الرحمن معنا هلاع ضمان رير سويدن ادان نهي مانتا وحن سو دويننا ولكن مرتينا اه وحين لو جوج فنانين فربلن وحن سو دوينا يا حلبان كان عبد القادر عبد القادر كسو دوو وادو هاي وحا شرف نوع نغو رير سويدنا رير ستوكهولم اه nan maanta ku soo dhaweeyo halyeegeena ween fanaankeena ween nimcaan Cabdiraxmaan Xasan magaca dhan waan garanayaa ku soo dhawow suulan aniga iyo reerkayga iyo ehelkayga iyo dad la jecel yahay oo dhan baa magaalada kugu sugaaya oo runtii ku soo dhaweynaya Soomaali ween oo dhan baa ku taagan oo runtii ku hambalyeynaysa fanaan iyo suugaanimo ka sokow mas'uul baad tahay agaasime howladeena aan jecelnahay waa beri marka magac weyn weeyo nagu weyn annaga qaatasan dadkeenni ku soo koray howlada waa beri markay ahaayeen howlada aad iyo waddanka loo wada qadariyo heerkaas inaad gaarsiisaan rajaynaynaa oo aad meesha aad nagu dhiibay ka soo dhalaasho dhallinyaro maantay runtii aad iyo aad loo jeclahay baa marka ku soo dhawow Sweden ku soo dhawow Stockholm waxaan malaynayaa aan u malayn doonaa de Jesuen waa u raaci doonaa inay noqon doonto the hit meesha ugu fiican oo aad martay tuurka inay Stockholm noqoto marka soo dhawow soo dhawow aad iyo aad baan horta walaalka u salaamayaa nimcaan Cabdiraxmaan Xasan nimcaan Hilaac nimcaan anagu dee laba qof oo walaalaa oo in fara badan walaalaabaanay rag fara badan oo ugu horeeyo Axmed Wali Ibraahim Maxamuud Farale ayaan maanta halkan uga mahadcelinayaa ninkan aad arkaysaan dhiigag baa ku jira ninkan nimcaan Cabdiraxmaan marka dhuuntiisa laga imaado aniga iyo isagaba rag baa dhiiggoodi ugu jira waliba ninka Axmed Wali la yiraa kuu ha ka noqdo magaca labaadna uu xidigaha geeska yahay waan ku faraxsanahay in fanaaniin ka soo baxday magaca xidigaha geesku ay noqdaan kuwa ugu saameynta badan bulshada maanta la joogo sababtay doonaha ugu sareeya weliba nimcaan waa agaasime ah oo mas-uulka ugu sareeya fanka soomaalida maanta aynan berber taaganahay oo halku shalay taagnaa intuu ka kacay uu halkaa taagay waa magaca fankana sharaf bay u tahay aniga iyo in kaloo isaga ay saaxiib yihiin oo yabaal fara badan isku leeyihiinna sharaf bay u tahay maanta halkaa Axmed Wali baan ka salaamaynaa nimcaan waan salaamayaa aniga nimcaan fankaygu qayb weyn ku leeyahay anigu dadka maan baranay isaga dadkay baray waa been anigu dadka fanaanka ayaa agwaanka dadka bara anugu wuxun baan qornaa nimankaa dhuunta fiican baan u dhiibnaa dabadeedna wixii bay bulshada gaarsiiyaan dana hadhow baan noqonaa ninkii u dhiibay nimcaan iyo BK iyo mursal iyo nimankaa wuxuu dhiibay baan noqonaa intay annaga magac iyaga ku leeyihiin iyo intan kooda ku leenahay iyo inta la isku leeyahayba waa intan aan walaalaha ku nahay nimcaan dadkan ugu jecelahay khaasatan weliba laysu kaayo tiriya aadka u saaxiibka labadeedu ayaan nahay walaalkaygu aad baan kugu hambalyeynayaa horumarkaaga aad baan kugu hambalyeynayaa tallaabooyinkaaga quruxda badan ee nolosha ka gaadhay shalay aabo maad ahayn maanta aabaa tahay shalay nin yar oo dhalinyaraad aad ahayd maanta ninkaa odagaadaa tahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulanno adoo darajadii aad joogtay mid ka sarreyso ka fiican joogta aniga aad bay weliba wallaahi farxad aad ah ayay ii tahay jacaylkii qabiyoobay muu qabiyoobay بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno si qurux badan gacmo furan iyo qalbi furanba fanaanka Cabdiraxmaan Hilaac oo aad wada garanaysaan runtii waxa u jooga madax fanaaniin iyo shacab fara badan waxay leeyihiin kusoo dhawow Stockholm sharafay noo tahay waana ku faraxsanahay nimcaan halkan kusoo dhaweyno xiliyaad umaasa tahay
السلام عليكم دمان si guud isii gaarayaan idiin wada salaamaya ummadda Radio Sweden khaasat Radio Stockholm walaalkeen fanaankeena Nimcaan waan soo dhaweyneynaa annagoo si garba siman u soo wada dhaweyneynaa waxaan leenaa Nimcaan ku soo dhawow Stockholm hada waa maasantiin dhammaantiin waa walaalkeen Nimcaan Hillaac ayaa maanta soo dhaweyneynaa annagoo ah Radio Sweden soo dhawow walaalkeen Nimcaan anigu de fursad baan u haystay inaan Nimcaan hadda tuurkan aan kula jiro Europe oo magaalo kasta tagna Nimcaan walaal once again ku soo dhawow Stockholm meeshana waa showga qarniga taa anaka kugu ballan qaaday anaka isku duubnan marka aanan u kala ahan magaalooyinka kale de meeshii aan kasoo barbaaray ku soo baxay xagga waa Sweden marka of course gacmo furay ku soo dhawow walaalo taariikh waa ka dhigaysaa once again Europe mashallah marka hore waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha khaasatan wadankani aan maanta marsidoonahay waxaan aad iyo aad maanta ku faraxsanahay inay soo dhaweeyaan dad qiimo badan aan jeclahay aniga qaali igu ah run ahaantii soo dhaweyntiin waa mid aan si gaar ah u xusi doono qalbigaygana ku taala wax dhinacayga jooga Jeelaani bidixdan waxaa jooga maxaa xasan xuseen la foole oo aan aad iyo aad aan u jeclahay ahna fanaan aan ku doydo oo wadana dadku waxa weeye waskay ogihiin waxaan rajaynayaa inaanu bandhigan iyo waqti fiican iyo waayo fiican wada qaadan doono marka labaad waxaan fariin kale u diray Radio Sweden oo maanta martunahay runtii waxaan rajaynayaa dadka ka bisha inay wax noo qabsoomaan bandhig qurux badan haddii la helaa qiimo badan wadamadii aan soo marnay ruuxaantii way tartamayeen laakiinse waxaan rajaynayaa inay tani ka sii badiso haddii ilaahay ilaah wanaagsan joognaa aad iyo aad baad ka celinaysaa dhawaantiina